سفيان شاه احمد والشباب، سفيان شاه احمد وتكفير، سفيان شاه احمد وخوارج، سفيان شاه احمد شباب يا تكفير متكوي مهمه مره كان جواب سؤال سفيان شاه احمد وحويه دولدو الشباب لا دغالميسا عده كلي اه سومالي غديده ما انت جوجتي دولدا انا قونسنينا وا الشباب halka la iskala keen xiriiray waa halkaas baraha bulshada wareysiga kala duwan mar walba bixisa wareysiyada aad bixiso kuwa dunida 24 ka bixisa xitaa ha noqdaan waxa aad dadka falcelintooda uga muuqata saddex eray sufyaan shaah ahmed waa al shabaab sufyaan shaah ahmed waa takfir سفيان شاه احمد وخوارج اريغا خوارج عندنا دينا عبي سوغا دغنو وا اري سوماليد هدا وهيدان كوباتاي او وداددو اي استعمالان او قلبو قلا اي هدا وهيدان كوريخدو لكن سفيان شاه احمد شباب يا تكفير الا ان ددكو waxay dhahayna ma shabaab ma takfir mid ka weey اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وري محمد شين عباس وما سنت ثانك يو فيري ماتش اجين وحان ما تعلن يا داودياشا دنيا 24 dadkeena Soomaaliya ama Soomaaliyeed waa dad runtii intooda badanaa wax baran markii hore ee waqtigii farmaajo uu joogay dacaydaasi waxay ka imaan jirtay hal qabiil oo dadkii la jeeray markaas farmaajo ayaa waxay dhigi jireen ayagu magacay nagu yeeri jiray ay ku jiraan waa xaq jir waa al-shabaab waa wixii la mid ah maantay dadkii iyaga ahaa taageerada xisbiga dadku ugu badan waxa maantay ereyadaas aad sheegaysaa ka dhawaajinaya gruubka la jira ninka hadda u taliya nimanka aan ugu yarnaa anagu al-shaqaab waxay ku tusaysaa taasi marka waa qabyaaladaysan tahay marba qabiila nala jira waxaan rabaa inaad fahamto marka micnaheedu marka muxuu yahay micnaheedu wuxuu yahay dadka soomaaliyeedi caqligoodu ma intooda badan aqligoodu ma dhaafsiisana qabyaalada qofku marka ay u arkaan waxay iyagu fahmeen qabiilkooda inay dani ugu jirto ama in uu meel uu santareerto ku haysto haddaad wax ka sheegto oo aad durto wuxuu ku bixinayaa waxa la wixii magaco uu heli karo because isagu male capacity iyo caqli uu ku fahmi lahaa waxaas waqtigan xaadirka marka dadka ugu badan ee na weeraraya waa dadka taageersan dowladda gruubkan hadda maanta jooga dadkaas aan la weerara ayaga marka waxaa laga dhaadhiciyay qofku haddii uu kitaabka jaamacay sunnada rasuulka uu wataba waa hal shabaab fikirkaas ka dhaadhacsan waxaa ka dhaadhacsan dimuqraadiyadu gruubkana weerarada aragtay dabcan aniga laftigay waa fiiriya commentiga waxaa buuxa dad badan oo dadkaas u jawaabaya oo dhahay dad waa la laatiin waxaan waa qalad ninkaani waa nin muslima ma waxaa diidan tahay diinta islaamka marka wuxuu leeyahay dimuqraadiyadu iyo diintu isku mid waa macna qofkaas aqligiisa intaas uu joogaa ama waxaa ku jira gruub gaala ah oo aan ognahay oo diinta islaamka ayagu cadaysto masiixiyiina oo ku soo hoos gambanaya dimuqraadiyadii iyo soomaalinimadii oo annagana weerarayaana meeshay ku jiraan muhiimaddu marka aan ka jawaabo su'aasha sufyaan shaah axmed waxa uu yahay annagu xisbiga tala ku nool qaacidadeen waxa weeyaan qof kasta oo aaminsan in la isku xukumo kitaabka jaamacay sunnada rasuulka xisbiga diyaar u yahay ama suufi ahow ama al-shabaab ahow ama takfiir ahow ama ansaar sunna ahow ama asaadicun bilxaq ahow ama ictisaam ahow ama wax qolo gruubka arinta ku jira haddiiba aad soomaali tahay laba baasaboor aadan lahayn aad aaminsan tahay in laysku xukumo kitaabka jaamacay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ku soo dhaweynna xisbigana waa ka mid ragiyo dumarba waayahay arrinta ah dadku inay waa shabaab ay dhahaan professor sufyaan number one waxa uu ahaa dowladdii soomaaliya ee ummadda soomaaliyeed ay dhowranaysay ma aqoonsanidin dowlad ma aba dhahdeen waliba magac baad u bixiseen dowladdu al-shabaab ay la dagaalamaysaa cidda keli ah ee soomaaliya gudaheeda maanta joogta dowladda aan aqoonsanayna waa al-shabaab halka la iskala keen xiriiray waa halkaas bal aan ka jawaabo su'aashaas waxa dagaalamaya ma aha dowladdi al-shabaab waxa dagaalamaya waa gaalada oo uu hoggaaminayo america maraykanka iyo al-shabaab waxaan rabaa qofka bini'aadamka inuusan indhaha isqabanin hubkii diyaaradihii droneska ahaa lacagtii strategigii qaacidadii lagula dagaalamay lahaa logisticii macnaha telefoonadii mapskii satellitekii wax alla wixii meesha loola isticmaalayay lacagtii shaqaal macnaha askarta ciidamada dagaalamaya waxaa bixinaya maraykanka waxaa intaasii dheer maraykanku waxay keenteen diintii waddanka lagu maamuli lahaa addimuqraadiya lama dhihi kara marka dowlad soomaaliya jirta lama dhihi kara dowlad soomaaliya shabaab la dagaalamaysa ma aha saas because dowladda soomaaliga dowladdan sideedaba waxaa sameeyey gaalada sameeyey
waxaan xusuusnaa in markii maxakiimta wadanka ay la wareegtay yaa ku soo duulay Soomaali wadankooday joogeen nimankaani maxakiimti ka yimaadeen wadanka yaa ku soo duulay dawladda Soomaaliya lama dagaalamo ayaga dawlad aha waa loo yimid gaala timid waa la dagaalamay sidii loo la dagaalamay maalinba tilaba la soo qaaday maanta meeshii maraysa maraysa waa wax inta maanta joogta ee la dagaalamaysa al shabaab la dagaalamaysa waa gaaladi xadiga koowaad ee wadankuna waa gaal anagu markaan erayga dhahanno hadaan nahay xisbiga tala ku nool waxaan daba dhigaynaa facts adayn irrefutable on la diidi karo because qof maanta diidi karo Soomaaliya ma jiro in hubka lagu dagaalamayo Mareykanka u baxay dimuqraadiyada Mareykanka uu kansaday diintiya aan dhamaystiro dimuqraadiyada Mareykanka uu kansaday diyaaradahiisa iyo ciidamadiisa maanta inay joogaan oo dilayaan gaalna waliga ahsan ku sameey maayo ilaa in diinta saraacda maahan waa sunnadi Ilaahay Ilaaha noo sheegay walan tarda anka yahuuda wala nasara hatta tatba'a millatahum ninka maanta muslimka ee Soomaaliga ee aqli bale ee intaas in leeg aqligiisu u dhanyahay wuxuu fahmayaa warka aan sheegin inuu sax yahay muhiimadu marka anaga maaha in aan shabaab ama taageersanahay ama aan la jirno maaha muhiimadan wax weyn xisbiga tala ku nool waxaanna inaan sheegno waaqiciga jira xaqiiqda wadanka jirta si bulshada Soomaaliyeed ugu tashtaan wadankooda dagaalkan hadda la saanooda socda wuxuu qayb ka yahay macnaha dadkaas gaalada oo raba Soomaali waligeed inaysan degin oo kala haya hadii laga dhexbixi lahaa shabaab iyo Soomaali way heshiilayeen Soomaali Soomaaliland way heshiilayeen waa la kala haya dadkan waxa loogu talagalay awoodda Soomaaliya dhulka gasho waxa loogu talagalay inaanan degin waxa loogu talagalay dhibaatoas inaan hayso way marka jawaabtaadu waxa weeye Sufyaan Shaah Ahmed al shabaab shaqo kuma oo absolutely anagu xisbigeena tala ku nool al shabaabna manihin waligeey qof al shabaab ma arkin lama sheekaysan ismaanaan maqlin mana taageerino laakiin waxaan ka hadlayna xaqiiqda jirta hadii aan runta sheegno marka macnaheedu ma aha inaan nahay al shabaab macnaheedu inaan la jirnaa ma wayay dadka idin ku tiiriya in aad takfiir tihiin oo kale ta tusaale ahaan waxay waxaabaha adeegsadaan waxa kamida nimankani waxbay gaalaysiyaan qofka Soomaaliga ah ee maanta qof kale oo Soomaali ah waa gaal kulana waa inuu yahay nimanka yarkeen hadda ka soo hadalay ama inuu yahay takfiir inuu yahay ama jamaacada muslimiin nimanka isu yaqaan halkaas iyo qoladaana lagaala xirriya iyagana bari ma ka tahay mise Sufyaan iyo nimanka waxba ka dhaxay Sufyaan wax gooniya oo uu ku jiro ama koox gooni uu ka tirsan yahay indhaha laga tima jirto aniga waxaan hoggaamiyey xisbiga tala ku nool waxaan rabaa Soomaaliya in aan sameyno dalad ay ku mideysan yihiin dhamaan qof kasta oo muslima oo aaminsan in isku xukuma kitaabka taa sunnada rasuulka anigu marka ninka xisbiga ku soo biiraya ama gabadha xisbiga ku soo biiraysa ee aaminsan in isku xukuma kitaabka taa sunnada rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxaan u arkaa qof muslima oo doonaya in diinta islaamka la isku xukumo meeshu ka yimid shaqadeeda ma gurubka soo baxana shaqadeeda ma laakiin qofkaasi isku fikirana waxaan isla aaminsanahay qaacidada kaliya in la isku xukumo kitaabka taa sunnada rasuulka in il xukmu ilaa lillah qofka marka diida in il xukmu ilaa lillah ilaaha ii sheegay inuu gaal yahay aniguna awood aan ku diido hadaan ahay Cabdullaah adduunka ilaahay hadaan ahay awood aan ku diido in Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu xukumiyo ma jirto aayada quraanka dhahaysa Allah subxaanahu wa ta'aala uu leeyahay marka Allah iyo rasuulkiisa wuxuu xukumiyaan ma kana lil mu'minina wa mu'minatin idha qada Allah wa rasuuluhu amran an yakuna lahumul khayra hadaan muslimahay xukumki Allah in aan ka shakiyo ama aan wax daba dhigo ama aan raado waa jirtaa laakiin aan raado gaalnimo waa ilaahana ii sheegay anagu marka xisbiga tala ku nool waxa kaliya hoon leena wax waa aan isku xirno kitaabka taa sunnada rasuulka waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin culimadu waa furuuc waa u tagayna hadhow markaan dawlad islaama dhisanno oon u dhannahay waa u tagayna hadhow tii haddaba hadii aadna si gaalaysiiseen oo dadkii waa gaala adahdeen hebel iyo hebel waxa sadada dastuurka dawladdi Soomaaliya la dhowrnay waa gaala adahdeen xagee taageero ka helaysan well hadda taageeradeenu actually waxaan xisbiga ugu weyn maantay ee mucaaradka Soomaaliya ka jira waxaan leenahay ilaa 16,000 oo diiwaan gashan oo dada taageeradeenu maalin maalintii waa sii koraysa een alxamdulillaah aadan ugu faraxsanahay shaqadan aynu dadka Soomaaliyeed dadkaasina waxay u badan yihiin 90% waxay u badan yihiin dad da'doodu ay ka tirsan 30 sano 90% dadka soo gala ama xisbiga tala ku nool ka tirsan da'doodu waxay ka yartahay 30 sano waxaa jira dadna soo macna xisbiga raba inay kamid noqdaan laakiin aadan adigu wali ma aadan qaangaar halkaas intaagna macnaha sidaan shacabka taageerada u haysan alxamdulillaah macnaha taas ku jira waxa weeyaan dadkana diidani waa dadkii ka soo baxay jaamacadda dagaalka oo ayagu qabyaaladii iyo wixii intay gashay lafaha ka gashay oo diintoodu ay qabyaalada tahay number 1 oo qofka si in dhala u taageeraya simply because qabiil uu ku yahay laakiin aan wax kale u jeedin
ان dadkaasi macnaha marka waa dadka insha Allah aan rajaynayno ان macnaha ama in waxaan Ilaahay u barinaa inay soo hanuunaan inay toobad keenaan inay diinta soo laabtaan qofkuna wari maxaa Abbas marka aad aaminsan tahay in Ilaahay wuxuu soo dejiyay xukunka Ilaahay in xukun kale qof binaadin uu dhoobay la barbar dhigi karo laga dooran karo marka aad aaminsan tahay gaalata dooda kuma jirto way hay'ad aad u mahadsan tahay culimada Soomaalida ka jawaabi doonta su'aashaas halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa qaybtana wadna ku mahadsantihiin